subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Hola Somali TV, subscribe please. Aniga magacayga waxaa la yiraahdaa Canab. Hadaba waxaa ahay gabar ku takhasustay kombiyuutarka, hadaba waxaan ka dhigtaa jaamacad California. Sidoo kale waxaa jirta saaxiibtay mar walba is aragna oo la yiraahdo Faadumo, waa wada sheekeysanaa. Hadaba aniga idin sheego, waxaan ahay hacker, sidoo kale dark web aan dad badan ka dhacay, hanti fara badan oo la xisaabin karin. Inta badan marka macaamiisheena dark web waxay yiraahdaan waxaan rabnaa xubno bini aadan, anigana waa ogahay xubno bini aadan ma heli kari. Marka waa dhacaa khiyaano kala sameeyaa, qaarkood waa iga diidaan, laakiin waxaa u diraa application kale, kadib fayras uu usoo qoraa. Islamarkaas waxay go'aansadaan inay aabyo kala fiiriyaan. Anaka marka dhowr aaba isticmaalna, aniga dhowr qofaa lacaga ii soo diray, haddana taajir ah 15 million ah haysta oo lacaga. Maanta waxaa rawaa gadan karaa, qaarkoodna ima u soo daba raaci karaan sababtoo ah meelo kale waxay igu soo diraan oo la fahmin. Marka shaqadayda waa midaas. Amarkiis maalintii dambe anigoo ku jiro kombiyuutarkayga ama laptopkayga, qofaa wuxuu igu yiri waxaa rabaa keliyo sidoo kale 5 million oo lacaga ah haysta. Aniga waxaan ku yiri keliyo fara badanaa rabtaan iyo 10 million keen. Kadib qofkii wuu iga aamusay, waxaana dareemay inuu ii dhow yahay qofkan amaba ii aqaanaabo. Abeer kadib fariin ay soo dhacday, aniga waxaa u maleynayay saaxiibtay inay tahay qofkan wuxuu ii soo qoraya isku maleysa adiga, waa ogahay inaad ka ganacsatid dark web internet, internetki qarsoona. Aniga naxdin, qofkan yuu yahay wuu way yaqaanaa. Igana waxaan ku yiri war maxaa u baahan tahay lacaga u baahanahay, mafahmaysa? Haddaa lacagi siin weydo waa ku fashilaya, waxa qabata dhan waa aqaanaa timi guduuday yaa canabay. Markaasa aniga waxaan go'aansaday arrimahan cabaar inaan ka nasto, aad jaamacaddeeda iska barto. Saasay taa aniga lacag fara badanaa haystaa, laakiin wiilkan weli rikaatada uu igu sii waday, maalin walba fariimo ii soo diray. Hadda wuxuu igu yiri lacag fara badanaa u baahanahay soo dir, waana ku aqaanaa magacaada Canab baa la yiraahdaa, waxaa dhigataa jaamacadda, gurigiinana jaamacaddu u dhowi. Aniga yab, qofka saan ii rikaateenaay gabar miya mise nin talow? Bis maalintii dambe aniga weelasha iska dhaqanaayo oo qadeeyay afarin soo dhacday. Ii qof bangigiisa mar walbana qof lacag ma siin kara, ma asagaa u shaqeeya aniga. Markii dambena albaabka laygu soo qaraacay, yaa waaye oo saaxiibtay miya Faadumo? Bis waa ka furay, naa soo gal, waa lagu waayey beryo xagga ka dhacday, laabta i geli bal. Naayahay Canabay, in lagu fahmayn ma umalaysa? Fiiri bal taleefanka, maxaa waaye saaxib? Waa u soo dhowaaday, waxaaba arkaa fariimihii oo irikaateena ayada inay gacanta ku hayso. Oo adiga miya qofka irikaateenaay? Naahayda Faadumo, maxaa ku keenta arintaas? Saaxiibtay soomaadan ahayn naa? Waxaas ma qoro aniga, fahmaysa? $1,000 u baahana, haddii kale waa ku fashilayaa. Saa u aamuso $1,000 oo lacaga isii dhaqso. Naa waxaa ku siinaya malaha, maandhacadda timaha dhuxusha leh, haddaana ku rifaaya, aqoon ma ii leedaa horta qofka ah? Naa aniga maxaa ii malaysaa? Kadib waa ku soo booday gabadhan. Naa adiga khatara isku mooda? Bis fiiran ku bilaa. Markiis markii dambe aniga waxaan soo qaatay oo Canab ah mindi, gabadhan Faadumana indhihii guduudii noqda. Naa wir mindida igu dhufo, waxaas ku malaysanaa, haddaa ku dilayaa meel gal. Naayahay mandhacaddii way ku dhammaatay, gabadha mindidii aan geliyey waa soo orda. Marka abeer kadib ambalansa imaaday, gabadhii saaxiibtay marka waa la soo qaaday. Anigana waxaan iska dhigay qofaana arkin arintaas oo kale, ilaan anigaa dilay. Markii waan labistay moogtaa, waana carray saaxiib cadow waxaa kuu dhaamo inaad saaxiib la'aan ahaatid, sababtoo ah gabadhan Faadumo dhabarkii iga toogatay, waxayna iska dhigaysay saaxiibtay rumaad. Anigana stress ay igu dhacay, lacagtii aan heli jiray waa waaye. Asxaabey laa gasaara. Hola Somali TV, haddaa ku cusubta subscribe day. Aniga waxaa la yiraahdaa Shamso, wiilkayga weyn waxaan dhalay anigoo 24 sano jiro, Maxamuud.
haddaba gabadheyda yarna waxaan dhalay anigoo 26 sano jiro xamdi. Sidoo kale waxaa ahay singolmada abood mar horaan kala tagnay. Caruurteedii markii soo koreen waxaa ogaaday inay jecel yihiin clown, waayo derbiyadii ku dhejistaan mar walbana waxay yiraahdaan xafladdan ka qayb galeen. Habeenkaas waxaan casuunay caruurta xaafada dariska dhammaan way ka soo qayb galeen casho sharafeedka la aragaa la sameeyey. Hadda waxaa jira oday xaafadeena ku cusub, waxaa la yiraahdaa Cabdilaki. Odaygan wuxuu isticmaali jiray waxyaalihii hore qadiimka, anigana waa ka yaabanaa duqaan waxa ka qaldan. Guriga xataa alaab hore u taalo waa u waca marka maalin. Markaasuu igu yiri qofii aniga markii la ii wacay waraaqada la ii soo diraa, si caadiya layguma waco oo maqatar baa taadi maxaa ka qaldan waxyoo timaa dambas kale. Oo aan ku weydiiyey alaabtaadi hore maxaa ku jeclaatay, kuwa cusub maa tijaabisid? Markaasaa intuu isoo fiiriy wuxuu igu yiri alaabtii hore unba original ah, waxaan kale hadda cusub uma baahni. Fahmaysaa? Waxay timaa dhuxushale. Okay, xafladdeena ka soo qayb gal. Caawa, xafladda leenahay, fahmaysaa? Ilaa markiis bishii Oktoobar soo dhaweyd, markaasaa emailo fara badanaan qoray qof walba xafladda saa ugu casuumo. Markaa odaygan la yiraahda Cabdilaki, asagan waxaa rabay inaan casuumo laakiin ciyaal ma qabo, waa ka naxay. Markii dambena waxaa isiri waraaqad u qor xaafadda ugu gee. Macnaha waraaqad loo qoro, anigan waraaqadii waxaas ma qori kari. Sidoo kale waa ka xumaa, ciyaal dhan ma haysto odaygan. Marka waxaan ku qasbanay gurigiisa inaan aado, xaafaddiisan soo aaday. Markaasaa waxaan ku yiri seetahay fiicanta Cabdilakiyo, waxaa qabnaa premium si beri dambe xaflad oo Halloween ah, ma ka soo qayb galaysaa? Markaasuu yiri Halloweena? Wah, Halloween micnaheeda wax kale u aqaanaa? Aniga markaasaa yaabay. Markaasaa waxaan ku yiri maxaad ka wadaa qof iyo timaa dambas kale, ani kuma fahmine. Markaasuu yiri xafladda sida loo dabaaldego ma u taqaanin ba idin? Markaasuu yiri aniga imaanaya xafladda, waxay taanaa idin baraayo. Saas miya? Aan ku arko hee beri markaa imaadid, anigan xaafaddiyan soo aaday anigoo yaaban oo isla talow. Odaygan maxaa ka qaldan? Maskaxda muu ka jiran yahay wax? ilaa markiis markii dambe Cabdilaki xafladda imaaday, aniga waa yaa. Marka waxaa isiri odaygan maxaa ka qaldan? Meelo uu fiirinayay oo Cabdilaki seetahay oo Shamso fiicanahay, maxaa wadaa? Nanaca wadaa? Nanaca xaggee wadaa? Marka ciyaalkaa rabaa inaan sisiiyo, gacantaydan kusoo habeeyey. May dhib male, aniga kaa qaadaakeen ameyskaa saara, caruurta ay kaa qaadanay. May anigaa sisiinahay Shamso, waxba isdhibin. Aniga odaygan waa fahmi waay waxa ka qaldan, bis anigoo isla duqaan wax kaluu soo wadaa aa ciyaalka waxay rideen baashaan laamsheerka. Oo kaalee caruurey, nanaca soo sameeyahaya, kaalee qaata. Ciyaalkiina nanac weyba dhammeeyeenba xafladii oo dhammaanin. Nanac jecel maa dhaalhaal inay u suuxaan ee dhulka ugu dhadhacaan. Kadib aniga waa yaabay gabadheyda Xamdi wiilkayga Maxamuuddan hayay, bis dad badanna waxay yiraahdeen odayga xumaaya ka dambeeyey arrintan, sababtoo ah nanac oo ciyaalka siiya dhibkan u geystay. Anigana qaylo meeshii dhan wada buuqay noqotay. Isla markii duqan waa la qabtay, sababtoo ah waxaa la ogaaday inuu dembiilayo. War maxay iga dishay caruurta maandhooci ku dhala cune? Booliisa imaada marka. Ilaa markiis odayga xumaa waa la soo qabtay, 10 sano xariga lagu xukumay. Wiilkayga Maxamuud iyo gabadheeda Xamdina way dhintay, waan soo aasay. Maalintaasna roob baa da'ayay. Haddaba duqaana mar walba soo xasuustaa, wuxuu yiraahdaa wixii hore unbaa original ah. Anigana yaab asxaabey.
my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always rapping. Oh my God, my God.